خلافك التاجندين عاد دورشوين كسومالي لان يوليبا كوميشن كدورشوين كعصوب ايا سوشي تمي ايام بدن تاسي اولوغو مران سلام دو سند يوليبا برا هذا واحد أرين تاسي وحكوي دي حاله لدى خلاف كاسي صداد إيه كتاعن قسميدا دروشوين كيسكوت كان وكيل دا يقول ياش دجان كا يولي بكان كوميشن كعصبة دروشوين كا محمد عثمان قل وكت خصوصي سياسة دا يولي بحرير كعالمي كان قاتي شهادة دا بي إتش دي كا خلاف سياسة دي سمعنا إنك تركل يمدو صوت حنايو وحو أنت بدن نصلك كهيا ون كل دونا شها أركتيد سياسة دا حسبي دا marka in halka ugu horeeya ugu fiican ee loo sameyn karo waxa weeyaan horta in hannaankii Soomaaliland ay qaaday ee muddo dhowr ilaa 10 sano ay ku jirtay ee dimuqraadiyadda ee lagu tilmaamay in hannaankaas la sii raaco oo laga saaro hannaankan ku saleysan ama laga dhadhaminayo ee qabaail xisbiga Soomaaliland waxa ay ahayd in lagaga baxo ee wixii loo jiray qabaail qabaailka ama shirarka qabiilada imika laakiin si waxad mooda inay dub isugu biishubatay oo dhadhankii qabiilku uu ku jiro yaani wali marka waa inay noqdaan horta waxaan la yiraahdo political institutions oo ah institutions siyaasadeed oo mabaadi'doodii leh oo qawaaniintoodii leh kala dambeyntoodii leh oo kala sarreyntoodii leh oo maamul kala sarreyn iyo maratay structure-keedii leh laakiin si imika waxay u eegtahay in ay noqotoon qabiilo xulafaysi samaysan iyo loo oranayo kuwana waa qabiil X iyo Y kuwana waa qabiil Z iyo Z marka waxa muhiim ah in lagu noqdo hanaankii dimuqraadiga ahaa ee Soomaaliland ay muddo dheer ay ku soo jirtay oo iminka kale su'aalo badan ay ka taagan yihiin aniga fikirkayga gaarka laakiin si aan u qof siyaasadda bartay hadii aan ahay ama takhasuskaygu yahay political science and international relations siyaasaddu waxa weeyaan waynu kala aragti duwanahay waxa la yiraahdaa politics is because of we disagree mesh ay ka bilaabato halkaas waxa lin karay waxa weeyaan iyadoo la kala aragti duwan yahay haddana inay jiraan meelo laga mideysan yahay oo aragtidii wadanka aragtidii dibadiski wadanka siyaasadii guud danihi gaarka ah ee maragtay shakhsiyaadkiin laga in laga tago imka khilaafkan siyaasadeed hadii uu sawsi socdo Soomaaliland waxa ku keenay kara tacaamulka dhinaca wadamada reer Yurub ka caawin jiray doorashooyinka iyo dhaqaalahaba iyo waliba gudaha Soomaaliland. Saameyn aad u xoog badan oo saameyn ayuu ku yeelan karaa aniga sida ila muuqata, gaar ahaan imika Soomaaliland waxa jira wadamo yiraahdo waxaanu ka taageernaa dhinaca dimuqraadiyadda iyo governance-ka in institutions-ki dowladda la dhiso. Marka imika khilaafkan muddada soo taxnaayay xisbiyada dowladda u dhaxeeya xisbiyadan yani siyaasadda iyo kuwa dowladda laftigoodaba su'aal ka timid habkii dimuqraatiga ahaa ee Soomaaliland ay ku socotay oo khilaafkii uu yahay khilaaf gudihii lagu xalin karay marka waa waajib inay yidhaahdaan waxaan fargelin baan ku samaynaynaa mararka qaarkood waayo dhaqaalaha ugu badan iyaga bixiya dhaqaalaha doorashooyinka iyaga bixiya dhaqaaluhu kaliya ma aha horumarkan kale ee institutions-ka governance kale dhado sida dibadiska institutions-ka dowladdu kale iyaga ka caawiya anigu laakiin si fikirkayga gaarka waxaan qabaa in aan iyagaba loo baahnayn Abdirashid Abdulwahab Hussein Universal TV Hargeysa.